marka saan ku sheegay kambaniyadii shaqaalaha kambiyada laga dalbadano ee shaqaalaha laga dalbadana weli ma aqaano haddaan dee kambaniyo badan iyo samaysan lahaa shaqaale badan waxa weeyaan wadanka markaad iskaga cusub tahay haddana istiraad wax samay way adag tahay inaad maad aragtay wixii ba isu keentid kaaga sii darane oo waxaas oo waxa igaga sii daranba kareemka markaad samaynaysid aad bay u adag tahay qof sameeyay un baa dareemi karaya oo ila garan karaya marka kulley alxamdulilah hadda waan ku guulaystay hore saan idinku sheegayna magacayga wax yar oo macno lahayn dee kuma samaynayo mustaqbal weyn baan ka rabaa waxyaabo badan aan samayn rabaa kambani weyn aan samayn rabaa kambani weyn oo hadday maanta taydii noqotona dee aan dadka uga tago ayaan rabaa inaan sameeyo marka insha allah hadda xaaladiisaasay noqotay laakiin waxbay dee ka horeeyaan hadda wixii aan ku guulaystay aan sameeyey waa kan hore ayaan uga soo shaqeeyey kenyaan ku samayn jiray kenyaan yacni aan dee ku hayay oo aan hore wixii iskula soo bood maaha dee waa dareemi kartaan isla same time isla minute isla daqiiqadba wixii lama samayn karo waa inay waqti qaadato waqti qaadato insha allah hadda laakiin waan ku guulaystay raalnaha layga ahaado intii aan isweynay intii waqtiguna kala kaxeeyey intii taleefanada orod raaxan ka soo baxay kenya meel aad u raaxa badan weeyaan qofka waxa laga yaabaa kenya jooga mareerka kenya jooga iyagoo aan bariiska haysan ay bariisay cunaan haysan ayay waxay haystaan shaqaale ku shaqaynaya wax walba shaqaalaha ku soo qabanaya shaqaale wadankii dadkii shaqaalina way badan yihiin wadankii dhaqaale badan kenya ma laha laakiin maxay kugu taalaa shaqaale bay halkan iska taagan waxaan ku laba shaqaale $50 bay kugu shaqaynayaan $50 kugu shaqaynaysaa saad u jibsanaysaa bastay soowi shaaha ii keen koobka shaaha isaar wax kasta ma garanaysaa marka insha allah bidmillaahi kariim waa isla garanay iminka intaas feedbackna runtii waa igu soo noqday horena waa idinku sheegay kareemkana uma baahna xayeysiin wuxuu u baahan yahay inaan idin ogeysiiyo oo idhaahdo kareemkaasan hayaa walaalayaal kareemkaas yaa u baahan jirhkaagaad marinaysaa gacmahaagaad marinaysaa jirhkaagaasoo dhan ayaad waxaan ku wuri kalarka aad adigu tahay oo aad moodaysay moodaysay in saliid lagu mariyey saliid ya in saliid lagu mariyaad moodaysaa insha allah qofkii markaa ismariyaa qofkii ilaahay u qoree ismariyaa waa kaas waa kan kareemkii waa kaas ma garateen insha allah waa kaa qofkii ismariya isku duugaa aad saasunbaad iska noqonaysaa saasaad u ekaanaysaa haddii lahayd mo yse saasunbaad u ekaanaysaa marka waxaan idin sheegayaa haddii lahayd waxaan ku wari idmo intii la kulantay ee kareemkan aragtay ee la kulantay way aragtay dee intii kalena ee aan weli la kulmin ee arkina gebigaaga waxaad noqonaysaa gold anigu idinma odhanay kareemkan uu idin caddaynaya haddaba yaynaan isfahmi waayin anigu jirhkaaga wax bedelaya ma hayo jirhkan ilaahay ku siiye anigu kuma bedelayo kumana caddaynayo laakiin waxaan ku siinayaa jirhkaaga oo gold shining noqday jirhkaaga oo qurux badnaaday jirhkaaga oo softi noqday jirhkaaga oo waxaan ku wuri isbedel weyn aad ka darantid baan ku siinaya kuma odhanayo anigu intaan ku caddeeyo oo galka kaa qaado caddaantuna sideedaba qurux caddaani maaha caddaan haddaad moodaysaan quruxi caddaan maaha laakiin waxaa quruxa inta aad tahay ood ku qurux badan tahay ku qoyan tahay jaynin jirhkaagu uu qoyan yahay jirhkaagan waa in saliidi ka da'daa saliid kaa sarraysaa ya maaha inaad maad aragtay caddaatid tiraad waan caddahay waan is caddaynayaa dubka iyo diirka wax kastoo aad isku caddaysaana beritoole adiga unbay kaa daba imanayaan u fiirsada dadka habraha caddaanka oo kale iyo marka gagaboobaan sidoodii jirhkooda waa sidoodii
marka maaha inaad iscadaysid laakiin waxa weeyaan inaad isqurxisid isqurxiska iyo iscadayntuna waa different inaad isqurxisid iyo inaad iscadayso galka iska qaadi wax weyn baa u dhaxeeya ma isla garanay war ma isla fahnayntaa marka insha Allah bismillaahi kariim saasino ahaanaysaa ila socdana halkaas aynu iska wada soconay marka kambaniyadii shaqaalaha de laga dalban jiray oo lulan jiray shaqaalaha waxa weeyaan shaqaalaha waa kaasna wali baan baranin marka insha Allah bismillaahi kariim markaan sii joogo xoogaa ayaan kambaniyada shaqaalaha laga dalbadana keeni doonaa oo aan oran doonaa shaqaalaha soo qabsan doona markaas shaqaalaha saa soo urursan doona ilaa hadda ma garanayay markaas aadna shaqaalaha على كل حال والله هاي وحن لي هاي ونكرر لقلنا يا إن شاء الله بسم الله الكريم أنت عن كلام قنين أنت عن تليفون كقموي أنت ما ستشاي دافتين على كل حال قفل بديب هذا أيان نفسه شوابية وأنا أسوي شوابي بدن كين أنت اللي بطني دون أسوي شوابي إن شاء الله بسم الله الكريم يا أنت اللي بطني دون أسوي شوابي أنت اللي بطني دون أرسل صحيحني الحمد لله سيدا كلنا في عناهي جوا دقيقة ودنك ودقيقة marka kulli hadda waad oranaysan de fanki naga dhaafay hadda waxa aan gacanta ku hay reetno waa creamkaas oo juudi badan galiyay waqti badan galiyay dadka business kale wax soo saara dream kara ma aragtay culayska ay leeyihiin iyo inta aad ka fikiraysid inta aad juudi gelinaysid inta aad material gelinaysid waxa gelinaysid lacagtaad gelinaysid waxa soo dhan waxa uu garan kara de qofkii wax sameeyay ee wax soo saara marka insha Allah bismillaahi kariim inta waan isla fahanay inaan inta idinka raali geliyo waan rabaa inaan idinka raali geliyo waqti badnaaye waa leela soo xiriiray creamka ma garanaysaa aan chance way hawl waa iska badan yihiin aniga wadankii waa ku cusubahay wax weeyaan wixii qofku markuu wax badan joogo wax badan fahmana de wax walba u fududaanayaan ma garanaysaa shaqaalaha baad iska samaysanaysaa dhowr shaqaalaha baad dhac siisanaysaa shaqaale xagga iyo xagga meelaha shaqaalaha marka mustaqbal cream dhaafsiisan ayaan rabaa insha Allah kambaniyo waaweyn inaan sameeyo inaan wax weyn ma aragtay inta caafimaadka qabo ee xoog leeyahay inaan sameeyaan rabaa marka de wax badan buu noqon karaa marka wax yar oo macna leh inaad magaca iskaga dishid ya waxa ka fiican inaad iska dayso wax qurux badan keentid marka insha Allah hamgeyguna inta uu ka weyn yahay kambaniyo waaweyn oo de mustaqbalka reebo oo aan ka tago ya oo hadana aniga xataa taydii ay noqoto ka tago oo dadka wax tara ayaan rabaa inaan sameeyo hadii Ilaahay idmo marka intan yar reer xamar ku xidhan waa baashaal intan aad arkaysaan waa baashaal marka wax sheeg wax muuqda dhaama inaan wax sheego oo dhaado waxay waxaasna sameynaya laakiin inaan wax muuqda de keena dhaama marka iminka aan xilligan aan joogo kambaniyadii kale ma hayee hadhow dhinacyadoo dhan way ka dhowdahay marka iyagu waxa bay igaga soo doonaan lug bay igaga soo raadsadaan delivery-guna waa iska maanta marka loo diro tomorrow way helayaan waa next day delivery-ga UK gudaheeda laakiin Mareykan oo kale wuxuu soconayaa adigu haduu bato 5 days Canada sidoo kale Yurubta kale sidoo kale adigu Mareykan iyo Canada iyo Australia marka uu diro iyo Mareykan marka uu dirno wuxuu sameeyaa adigu 5 casho 6 casho meelaha sunbuu qaataa insha Allah marka way helaan isla markaba way helaan feedback-na waa lagu soo celiyay cream-kana de hore saan idinku sheegay xayeysiis ma baahna ogeysiis buu u baahan yahay macna ma sameynayso wax ina xayeysiyo sida weeyaan caynkan weeyaan qofku markuu marsado uu ku jawaab kara sababtoo magacayga ma rabo inaan business intan ka weyn iyo mustaqbal intan ka weyn ayaan u rabaa de telefoonada Ingiriiska iyo Yurub aan isku dhownahay hablihii Mareykan iyo Canada iyo Australia kala soo xiriiray faraha badnaa I'm sorry wallahi waa ka xumahay waa arkay message-yadiini badnaa halkan iminkan baad dib isugu soo noqon doonaa telefoonkii message-kii baa isdhaafay telefoonadii baa isdhaafay wixii oo dhan message-yadii marka raaliha la iga ahaado cream-kiina hawshiisa way socotaa intii hore u marsatay Ilaahay ku anfacay ya intii hore u marsatay cream-ka Ilaahay ku anfacay dawaab ku anfaco way saleen
inta kale aan iminka hadday lug tahay oo ay lug igaga soo doontaan hablaha mostly ingiriiska inta badan lug bay igaga soo doontaan oo meel centerkan iska deganay meel walba u dhow xaafadaydu xagga iyo xagga buu u dhowdahay dhinacaana waa ka dhowdahay dhinacaana waa ka dhowdahay dhinacaana waa ka dhowdahay afarta qalbo way ka dhowdahay marka السلام عليكم ملك الصندوق داونيسان سو دواada indhaweydu waan mashquulsanaa businesskii waan ka kala mashquulay dad badan oo ila soo hadlay hablo badan oo halkan igala soo hadlay iyo telefoonka caadiga telefoonna ma qaban oo mashquul waan haleeli waayey snapkana iska daay snapka horta maasajadii way buux dhaafiyeen waxaan ka raali gelinayaa hablaha ila soo hadlay ee aan ka qaban waayey telefoonkan kan isku weynay insha Allah weekkan ininka wixii laga bilaabo maanta waa sabti wixii laga bilaabo inta ka dambaysa insha Allah waan isla hadli karnaa waan iska qaban karnaa telefoonada marka sorry way ka raali gelin intaan qaban waayey telefoonka ka mashquulsanaa intii ila soo xiriiday intii feedback hal message ma waan furin ba hal message ma furin hal telefoon ma qaban